qaar ka mid ah waratada suuqyada sayidka ee degmada howlwadaaka ayaa waxa ay maamulka degmada ku eedeeyeen inuu ku sameynayo barakicin. Cabdishakuur shaasha ayaa ka soo waramay magaalada Muqdisho. Waxa ay ka mid tahay ganacsatada waratada danta yar ee suuqyaraha sayidka ee degmada howlwadaag, waxaana iyada iyo qaar kaloo ka tirsan haweenka waratada ee suuqan ay cabasho ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka degmada oo ku wargeliyey sida ay sheegayaan inay banneeyaan suuqan si loogu wareejiyo ganacsato dhaqaalahooda bulaalay oo doonaya inay halkan u beddelaan suuq ay ka sameeyaan dhaqaale badan. Saakana waxaan la dhahay cagaf aan idin saaraa, ayaantadan waa nala dhaarinaya. Ma fahmaysa anaga daraa wishtaasaan deganaa, intana waxaan ku gadanaa. Ma fahmaysiin, 10 sanaa sanadkaanaa noogu eh, intaasaan joognaa. Waxaan haysta ma lahan shan meeqaa soo kortay weligeen alleh waxna la hadlaatee ma arki. Maantana waa nagula tubto waaya. Sanadkii 10aadaa noogu dhashay inaan amar la'aanna bixiyaan oo haddana meelna la geynin oo ka darbin nala kormarsiiya mana qabataa? Haddaa shacabkiina nahay mana qabataa? annaga waxaan dhahnay nadaafad waa ogolnahay, canshuurta dowladdu waa ogolnahay, waddanka xuquuqdiisa waa ogolnahay, waxaan diidanaha ma leh. Laakiin annagoo noo dhisan yahay sidaynaa nalagu nidaamiyo aana looga qaata canshuur. Nadaafadda hadday meel la geynayn celgaweynaa la geyn, haddayna daynaynin dad lacag haysta imaadaan la dhahay. Annaga haddiina xuquuqdeena lagu tumananahayna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan ku codsanay inay arrinteena soo farageliyaan. Hadday jid saacata annagu ma diidanin, laakiin in buudkooda nalagula tunta sharci maaha mana doonayno. Degmaday naga wacaan waxba nooma aysan qaban, mar kale naga wacaan waxba nooma aysan qaban, mar labaad, mar saddexaad naga wacaan. Maanta injineer ayagoo wataana yimideen, hadday yimideen waxba nagama aysan weydiin. Dhinacyaday ka mareen maalintii dhaweed aan u tagnaan waxay yidhaheen suuqa waa la dhisaa ama diida ama doona. Annaka ma awoodna aan ku niraahday inaan dhisano. Dad qaxootiya oo meesha degan ayaan nahay, waxaan ku niraahday sidiisaan kula qanacsanaa, sidiisaan ku deganaanaynaa. Waxaas wax idinka iska dhaadhiciseen waa ay yidhaahdeen waa dhisaynaa, injineer aan keenaynaa, taynaana soconayso. Waxaan haystana waa guddoomiyaha arrimaha bulshada maahayna ma haysto guddoomiyaha degmada haysta. Mid ka mid a dhuxulleyda suuqa ayaa sharaxaad guud ka bixinaya halka ay sarta ka qurunsan tahay iyo qorshaha ka dhanka ah kararidda suuqan ganacsatada yaryar ee waratada ah oo ay dejiyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo ganacsato doonaya in suuqa ay dhisaan. Suuqan waxaan deganay muddo 12 sano, 7 guddoomiyaha soo maray degmada howlwadaag, wax nala hadla maana arag. Nadaafadda wasaqda iska qaadaa naa lihi jiray, qarash aan ku bixi jirnay, qarash aan diyaar la nahay. Ninka guddoomiyaha arrimaha bulshada ka ah degmada howlwadaag oo la yidhaah Maxamuud Daare ayaa muddo bilo faraha nagala bixila. Aakhirku waxa u keenay niman ganacsadaa waxay dhahaan suuqaana dhisaynaa, kiraan ka qaadayna waa laynka kiraya, calaamiis waa laynka kirinaa. Waxaan dhahna ma awoodno oo dad waxaan nahay anaga in la hadlaa shan kiis oo dhuxul aan ku gadaa oo gaardaban aan ka dejiyo shata kiisaan ilma ka biilaa. Ma awoodnaan dhahna anaga sasan kuna oo nadaafaddeen dhiib la'anahay. Waa uu naga dijiya saaka waxa u cagafan keenaa waana jibna. Cabashada ay jeedinayaan waratada danta yar ee suuqyaraha sayidka ayaa ah mid ku qotonta walaacay ka qabaan inuu xirmo suuqan yar ee shilimaadka ka soo baxa ay ku dabiraan nolosha qoysaskooda. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.